Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay ku dhacday aniga oo iskuulka u socdo waxaana ku yaala Los Angeles. Anigana waxaan ku soo koray meel la yiraahdo Indiana. Wax dhibaato kama dhic jirin laakiin tuugada ku badnayd. Hadda qolkan waxa kula noolahay 4 gabdhood oo kale. Isla markaan gurigeena wuxuu ku yaala meel yar oo jiira ah. Jiiradaasna aad baa looga cabsadaa saakor oo yimaadid. Dabaq saran ku noolnahay isla maalintaas waxaan soo aaday xaafadii aan soo aaday sababtoo ah meel stage rabaa in aan ka heeso isla markaa buugaan soo baxsaday oo heysa igu qoran yihiin albaabkiina maana xiran cabaar kadib albaabka waa lagu soo qaraa naxdin anigana albaabka markaa fiiriyay waxaaba arkabanin inuu yahay oo iska dhaxdhaxaada sidoo kale timaa muusan jiran surwaal jeans kaboona watay Hello, maxaa u baahan tahay walaal maxaan ka caawiyaa? Isla markaa jawaab dhan imuusin ana waxa isri kuwa delivery-ga qaadamaya alaabta albaabkii uu soo furay. Horteedu imaada ilaa haddadan weli ninkan kamaan shakin. Anigana waxaa islaa ninkan alaabu ku wadaa marka waxaan ku yiri alaabta halkaas ii dhig laakiin waxaa ogaaday waxba inuusan gacanta ku wadan laakiin gacanta kale mindi uu ku watay. Mindidaana waxaa lagu jarjaraa boxyada. Marka waxaan ku yiri wariyahay maxaa ka qaldan may dil rabtaa markaasa wuxuu igu yiri qof yay soco mindi intuu dhoonta iga saaray kadib qolkuu igeliyey albaabkiina uu xirtay anigana waa shaki waxaa isri sarartu igu soo tuuray war maxaad ka qaldan wariyaha alaabta ma rabtaa in iga xadid anigana waxaa islaa ninkan hadduu alaab rabaa iska qaato sababtoo ah naftaada wax ka muhiimsan male anigoo meesha fadhi wuxuu bilaa guriga inuu dabay dacal uu fifiiriyo kadib taleefanka xarigiisu soo qaatay gacmo iga xirxiray aadu igu dhuujinaya marka waxaa islaa ninkan maxaa ka qaldan talo isla markaa waxaa isri xaaladda way ka sii dari kartaa uu ku afduuban karaa marka waa inaa wax samaysid anigan intaan qeyliyan kala tuuray anigoo sii urdaay gacanta i qabtay wuxuu rabay haddana inuu xirxiro anigana intaa qeyliyaa fiir ku bilaaba haddaba ninkan fiirka markaan kala daalo wuu cabsaday uu soo orday dabaqii si deg deg uga soo orday anigana help aan ku hayay waan soo dabagalay ninkan deriska maqlay asagana uu ila soo ceeriyay ninkaanu sii ordaayo arkay isla markaa booliisa u wacnay anigana isla markaa waxaan soo aaday xabsiga saa dacwad ugu furan ninkan sawirkiisa la sawiray TV-ga laga soo daayay hal abuur Soomaali waxaa la yiri isbuuc kadib ninkan dhab waa la soo qabtay gabadha booliiska ah waxay igu tiray ninkan wuxuu rabay xubnaha bini-aadanka khaasatan gabdhaha kelyahooda inuu ka ganacsado lacagaana lagu siin jiray maalintaa waxay ka dambeysay albaabada waa xiran jiray qof walba waxaan kula talin lahaa albaabka xataa wax yar haddaad doonanaysa albaabka inaa xiratid like iyo subscribe saara aadaanu maadsantiin aniga magacayga waxaa la yiraahdaa cabdullaahi sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa moolkan inta badan marka lacag fiican aan ka qaataa ciyaalka yaryarna waan jeclahay santa claus oo labista makeupna waa marsadaa maalmaalimaha ka mid a moolka waxaa igu soo booqatay gabadhaana ujeedid maasha allah marka inta badan waxaa arkaa gabadhaan oo moolka imaado anigoo alaab gadanayo sidoo kale waxaa dhashay qoftaan reception-ka fadhido haddaba waxaa isku arkaa labadooda mar walba inay isla socdaan saas darteed waxaa isiri qoftaan gabadheedu weyba u egtahay gabadha iyo hooyadeed lama kala yaqaanaba anigana aadi ii jeceshahay jokoleedii nanaci wax walbaan siiyaa ow yariista magacaa inaadeer magacayga waxaa la yiraahdaa shamso ama shaamooye igu wacan asxaabteeda waaw waa magac khatara haddaba hooyadaana ka war xaaladeeda hooyadeed way fiicantaha waxay itiri filna isla daabanaynaa Christmaska suu yahay aad u fiican yahay oo waxa u maleynaa shaamo qurxe waqti fiican ina qaadatay sidoo kale Christmasku fiican yahay laakiin waxaa jiro dhibaato maxaa jira gabadheedi wiilaa mar walba i dhibo xaafadooda markaa aad maraa xataa wuu i dilaa
انت بادن مركز شلا انيغو قرقو ذا مراي ودقا حيغو سو توري انيغان دولتان كود عاي إشا واح ايجي جارين كويل كاس ما اقاو حانكو سماي كلي او جبدي ذا شامو ساز درتيد ما علامدة اغولي ذا وجيغ ايبانديك ها هادا محان سماي ويل كاس ايجا علين دونو دم لها انيغا كا علنا مرول با انيغا درب كادا اه أذيك مجدك أو كريسمس كهدا آمن سنتا وحو البواد ديار كودي هادا نوقتي غا بيحلا إذا لجاري قيران كورجينا هو إذي دا إماتي هو إذي دو حالي رادا سينب أو جوبد إذي شامو باي باي كلون تدن بوحي سالي هادا بسانة كدي بحان كسوان نقضي مولك عيال كان وقتي لقاذنا إي جوبد شامو آها إماتي وحيتري أو سيتا سنتا مفي عانتا وحاوه با أرنتا ذا إني إي شقي سمعنا مجد واو قطر واو ويل كم كوداي ويل كيسمان أركين دور بلوت هدان وفي عانتاي سند حتى ما أركين سيدو كلا سانتا وايد ذا شي سابتا ويل كاس مدبادن اسكول كموسان إيمانين اوكي واد ديار وحبر شادا ذا كورن جوادي ذي شامو وحبر شادا وفي عانتاي حتى وحاد قلنا اتحان وحول با اسكوان اكسيين لكن لباجرو او ديبك جرم حاواي معالمدو حاجر انت اسكول كينا او اد انو نعبهاي مدى كالي مركان كليجي آهي وامكا عبسادا واي أريمحون حون إيغو سميسا سيدو كالو حاجر معالين أدو حون مروال بأساجان وي ديبا جعانتو إيغا تابتا وحا سمينا ما أقانو مركا أرنتان قرسو دي واي قفنا وشيجي وانكو بريا سانتا ديار واي آنيجا جابدان ليرا دا شامو آدا أغو حيسي مدبادان مانا أركين مركي دان بجاريان سوقاتي حافظو دينا ما أقون إنستغرام كان كفيري وارك حافظو دي كدي ماشي إماضي لانك انت لدمينا سوغاي ماركي دان بسون كيا حرنايا فري كدي بقريجي كوران كسو قلي سلاماركا وحان كسو بوذي ماشي الدبك لغو دارو حادة بابا حاد عذي قريجي انا نكود حارك واحكالي وحاسن وحي أهاين wax iga yaabiyay run ahaantii inta badan aniga ma jecelay qof binaaadana gurigiisa inaan soo galo laakiin waxa arkaa rumaysan waa nin meesha jiifa arkaa markaa waxa isiri TV gana uu daarna isla markaas anigana markii dambe ninkii hor imaaday qorta mindi uga qalay inuu qayliyo damcay afka gacanta uga hayay ninka xaasid waa gabadha si xun u dilaa saas darteed anigana waa qaarajii waa u dhameeyay digiisa igu halaabay laakiin markii dambana uu iga baabay macnaha garka email walba iga daatay gabadhan shaamo la yiraahdo aniga dhalay aabeheeda saxda waa aniga ninkaana gabadha uu iga dilaabo aniga gabadheeda shaamo aadan u jeclahay sidoo kale waqti fiicanna lama qaadan karo xilliyada Christmaska umba is aragnaa macnaha sanad walbo sheekadan meeshaas ku dhamaatay God, if I die, I'm a legend. When they lay me down.